imaaniyeen halkan waa goobtii uu qaraxa ka dhacay uu qaraxa uu xooggan oo ismiilaamina gaari ud gaari isqarxiyoome kala xagga ud xaggoo jiraakay kale oo yaraay wa gaariga koowaad qaraxiisa ayaa halkan isku qarxiyey halka gaariga labaadna uu isku qarxiyey goobtaas oo isku qarxiyey goobtaas lamgalahay runtii khasaare aad khasaare aad u xooggan ayuu qaraxa uu geystay khasaare aad u xooggan ayuu runtii qaraxa uu geystay burbur aad u xooggan iyo khasaare lixaad leh ayuu run ahaantii uu geystay halkan waa lamagalaay goobta gaariga xooggan uu isku qarxiyey dhismayaashaas burburay waa xaruntii madaxtooyada xarumihii iyo maamulka waayen xaruntaas goobtaas oo gaariga isku qarxiyey runtii burbur aad u xooggan iyo khasaare aad u xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ayuu runtii qaraxa uu geystay ilaa haddana lama oga khasaaraha uu qaraxa uu geystay ilaa hadda lama oga tafaasiilna lagama hayo runtii waa dhibaato aad u xooggan dadka reer beledweyne maanta waxay ugu tahay mid ka mida maalmihii urugu murugada badnaay waxyeelada qaraxan uu geystay iyo burburka qaraxan uu geystay intaba wixii warar ay kusoo kordhaa daawadayaal halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa daawadayaal halkan waa goobtii ay wax ka dhaceen gaariga oo isku qarxiyey waa afafkii xarunta lamagalaay oo ka dhacay qarax aad u xooggan halkaas ayuu gaariga isku qarxiyey waa xaruntii laga gelayey xerada lamagalaay dhaawacyo badan ayaa jiro iyo dhimasho badan oo qaraxa halkan uu ka geystay rabbi ha u naxariisto dhammaan dadkii halkan ku geeriyooday kuraastaas waa goobtii maqaayadda ahayd lamagalaay afafkeeda ahayd guud ahaan qaraxa waxa uu geystay burbur aad u xooggan guud ahaan waxaa burburay dhismayaashii halkan ku yillay goobtaas iyo goobahan kaleeto guud ahaan qaraxa waxyeeladiisa ay gaarsiiyeen runtii lagama sheekeyn karo dhibaatada halkan ka jirto waxaa jiro meydad laga soo bixinayo goobtan oo halkan ku geeriyooday inna lilaah wainaa ilayhi raajicuun qarax meeshaanoo ka dhacay meeshaanoo ka dhacay baabuurro waa umalayna qarax laba qarax aan qiyaasaya hoor madaxweynaha waay ilaa bannaankaa muuqdo ujeedaa cajiib ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed